بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وحين كبر بين آيات لبية الدواتم وسورة الأنفال، وحين كل أحجر نيسو رضى الإصلاح الداخلي والخارجي برشادة إسلامك وإلى هاي وكها قاتشين أي قدها إيادة بدل والوا قدها وحن لوجه دا أرمها نحن دودة دا بدنا أرمها أول حيية يجي قالة محادا انتو دي هرو مركو دا إسلامك وكترة تاسا أين كل أحجر ني aayaadkan suuradda ka hadhay ee u dambeeya waxa ilaahay u qaybinayaa dadka muslimiinta afar qaybood, iyadoo waxa lagu qaybinayaana aanu qabyaalad iyo gobol iyo wax kala toon ahayn. Uu yahay camalkooda iyo cibaadadooda iyo wixii lagu adoonsaday waxay ka yeeleen. Qofba heerka uu taagan yahay baa lagu qiimeynayaa, sideebay isu sii xigaan, sideebay u sii kala fadli badan yihiin. Mar waxa ilaahay u qaybinayaa muhaajiriin iyo ansaar, qolyo soo hijrooday iyo qolyo reer ansaareed ahaa oo ku soo dhaweeyey daarul hijra madiina. Marna ilaahay wuxuu u qaybinayaa kuwa soo hijrooday iyo kuwa aan sooba hijrooninba. Mar kale wuxuu u qaybin doonaa kuwa hijradoodu ay ahayd waqti hore oo ka horreeyey heshiiskii sannadii lixaad ee Xudaybiya, iyo qaar hijradoodu ay ka dambeysay Xudaybiya. Midna hijradiisu way sii fadli badan tahay, midna kaa kale waa ka hooseysa. Waxaa aayaadka aynu ka fahmaynaa waqtigaa hore in la isdhexli jiray oo islaanimo iyo iimaan xiriirka ka yimi la isku dhexli jiray, oo qofka had iyo jeer muhaajirka ama ka soo qaxay Maka ee muslimiinta ka mid ahaa waxay isdhexli jireen ka madiina jooga. Ilaa waqtigii dambe islaamkuna ballaadhay, adduunkuna kordhay ayaa taa la nasakhay, sida uu sheegi doono ay sheegi doonto aayadda suuradda u dambaysa ee suuradda suuratul anfaal. Ilaahay uu ku soo gabagabeeyey ee tilmaamaysa dadka xigtada inay isdhexli doonaan. Tasniifka iyo qaybintaas ayaa Ilaahay u sameeyey iyadoo dadkii uu ku kala darajo sarraynaya xaggii camalkii iyo cibaadadii, oo waqtiga loo baahnaa ee baahidu ay aad u badnayd iyo waqtiga kale qofka camalkii sameeyey farqi baa u dhexeeya.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكل وعد الله الحسنى بس إنما إلى هؤلاء قبل الفتح وبعد الفتح فتح قاس السلح الحديبي أنا ولا قف السرعة فتح مكة أنا ولا قف السرعة ضد كي جهاد كجلاوح بحيي فتح مكة كهر يكذب إسكو مس إنما إلى هؤلاء لا بد من إلى هاي كنا ويا وهاي ويسيك لا أرن كذو سيك لا ويا ويسيك لا فاضي بدين إلهي وحور إن الذين آمنوا ددك إلهي رميي وهاجروا إلهي درادي وصوقحي وجاهدوا قدق الله بأموالهم وأنفسهم نفتو ذي مالكود في سبيل الله لإعلاء كلمة الله إلهي دين تساسي أوكر يالان يو الذين آووا كوي سودو ويي إرهارا صارت ونصروا أقرقاري مؤمنين تساقحي أولئك الله بلا قلو oo isku duuban bacduhum barkood awliyaa u bacd barka kale tol iyo xigta u yihiin way isdhaxlaya walladheena aamanuu dadki ilaahay rumeeyay walam yuhaajiru ase aan maka ka soo qaxin maa lakum uma sugn idin ma sugnaanin min wilaayatihim xigtanimadooda min shayin waxba isma dhaxlaysaan iyaga xataa yuhaajiru jeer ay maka ka yimaadaan ay soo qaxaan وإن استنصروكم في الدين هدي قرمد دين ويدستان دين تايدين كرنا حيسي إسلامي مدى الدرادين أي ده هذا عدو قرنا قرد عيا فعليكم النصر فيجب عليكم النصر إن أوهي لسان بواجبة أقرمد إلا على قوم قرأوا مويانه بينكم وبينهم إيجا إيا إذنك وإذن ده حيا ميثاقهم بلان قال هذا بلان تلذين أكب العابين إيجا والله بما تعملون بصير إلهي ووحى السمين إسان أكسون بصيره وأرك يوم حك قرصومي سبحانه سلا سائل هاي وقيبي وصلح قيبات بآيات وشيكتي قيبته وحي سكو درين صد حرمات ومارك تواجبات كومد صارنايا دين تأيد دولة لماذا يدد كمسلمين تابا لوجوه لني وإيمان بالله إلهي بن رمي المركو النبي قوب باقي عليه الصلاة والسلام ددك ويأتشيبين نبي محمد ويأرمدي سوي سوء أتشيبين وهاجروا ويسو هجروده وده مكا وقتك هرى دار الحرب باهد انت يانسان دي سيدادات لفرانينه ويكا سوق حيان وعادو قيبه كا سوق حب حيان تصدح هذا حوية نفيا مالبو ويكود دقال من جهاتك صدح لا قولي كواسي اسكود داري ومهاجرين تي صدح لا اسكود داري قايبت الله بعدنا وحوية كوي سودا وي آوو وكوي سودا وي gacmo furan bay ku soo dhaweeyeen oo kaalaya bay dhahaan oo ooriyaha nala qaybsado adduunka nala qaybsado beeraha nala qaybsada sidaas ay u soo dhaweeyeen qaxoontiga hadii jeer dabeecad ahaan dadku iska naxbiya oo uqtadun baa laga qabaayo inay meel ka riixanayaan boos ka riixanayaan dadka oo dalkooda iyo dadkooda ay ka qaadayaan ummadu way iskaga buuxsayeen adiga arka hadii jeer meel loo qaxoontii maadaba deegaankiisii joogay unbaa ay saystaan laakiin kuwan ilaahay wuxuu ku amaanay dadkani meesha ugu yimi mar had may ahayn dad duunyo doona dalna may doonay duunyana may doonayna diin ilaahay bay doonayeen asxaabtaas qoladan kalena inay wax ka qaadayaan umay arkaynin iyaguna waxay ku jeclaayeen baqaxoontinimadoodaas oo wixii ayagu naftooda siin lahaayeen ba iyaga siinayeen wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa sida ilaahay uri naftooda intay ka qaadaan ayay iyaga siinayeen ba weligood deegaan qaxoonti uga roon lama arag kuwa labadaas waa kuwa qolada saddexaad aayaddu ay sheegtay waxa weeye waladiina aamanuu walam yuhaajiruu waa qolo ilaahay rumeeyoon laakiin hijradii ilaa hijradu arrin muhiima baa ahayd waa maalin rag loo baahnaa iyo is-uruursi iyo buntirsi iyo gudoodowladda islaamka oo cagaha loo taago ciidan loo sameeyo ayaa la doonayay marka dee qofka aan taa ku soo yidi diilane halkiisa iska jooga reerkiisi iyo meheradiisi iyo xaafadiisa iska yara ee haysta dowladdii cagaha loo taagi lahaa qaybtiisii buu fujiyey marka iimaan iyo waxay isku dareen un iyagu inay ilaahay rumeeyeen laakiin may soo hijroon kuwa hore haddaba ansaartiiyo muhaajiriinta halkaa madiina iska helay ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd weli bay soo yihiin oo way isdhexlayaan tolbayin kuwan kalena waxaa la yidhi maa lakum min walaayatihim shayin xigtanimada iyagu xukuma leh xigtanimadiina labadan qolo yeelateen iyo dhaxalka
kuwan aan soo hijroonin waxba kuma laha xataa ayuu haajiru jeer ay madiina idinku yimaadaan. Sidaas weeye. Marka taas waa taa weeye haajaru hijradaasi ma ahayn hijro adduunyo. Hijrada maanta inagu aynu galaa maxaa lagu tilmaami karaa qaxoontiga dadkeenu dabeedaha u galo? Waa qaxoonti baasaboor iyo jinsiyad weyn iyo lagu raadinayo dollar iyo hebel baa daar dhistay aad na dhiso. So saas ma? Waa saas weyn. Haddaama ilaahay daraaddiiba ka ilaahay daraaddii waxa weeye meeshaas uu salaada qofkii ku tukan la'yah ee niger iyo umado ee muslimka ahay ee soomaaliga weliba ahay iska aamus la leeyahay markuu hadlo war aad waxba sheegi maysa aamus hoos loo eegayo halkaasa ahayd inuu iskaga yimaado oo hijradu waxa ahayd inuu halkaa daraaddii ilaahay daraaddii uga yimaado. Marka nebiguna uu ka warramayo hijrada tirsane ku xisaabtan kale ilaahay agtiisa waxa weeyaan innama alacmaalu biniyaat wa innama likulli imriin maa nawa faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila allahi wa rasuulih waman kaanat hijratuhu ilaa dunyaa yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilay kaamo dee doonaya inuu islaan meeshaa kasoo guursado waa mid islaan u qaxay baaba jiray berigaas innagana waaba xambaalaanba halkan oo isxambaarka qaybo waxaa ku jira dumarku ay soo doonteen iyo mid maaragtay isaguba islaan kaxaynaye mid adduunye un hadday tahay ama lagu doonayo wax kororsi adduunyo dee taasun buu leeyahy buu lahaa yidhi aakhira waxba kuma leh. Waxa aynu arkaynaa oo kale markuu ilaahay jihaadka tilmaamaya biamwaalihim wa anfusihim nafiya maalba uu sheegay waa istaraatiijiyaday leeyihin dadka muslimiinta iyo ummadaha kale aanay lahayn. Ummadaha kale qofku hadduu naftiisa isla soo taago uhaa dagaalkan tegayaa isagu maal ma bixiyo ee wuxuu haa dee mushaar maxaa lay siinayaa garooma maxaa lay siinayaa iyo xidigo maxaan helayaa maxaa ii kordhaya dee ayuu dhacdaa. Laakiin qofka muslimka ah waxa uu dheer yahay nafiya maalbu ku galaya. Waxaad arkaysaa dahalka maalku inaanu sahlanayn naxajeclada iyo naftu marbay wada baxaan bay dhahaan soomaalida. Macnaha qofku siduu ugu adag iyo u xajisanayo marka uu naftu kasii baxayso muu ka quusanaya la xajeclo. Ilaahay markaa wuxuu og yahay in dadka qaarkood intay maalka sii dhigtaan ay odhanayaan ina mariya. Markaasuu maalkii horeysiiyey biamwaalihim wa anfusihim. Inta badan qur-aanku maalku horeysiiya maalkoodii bay ku galeen. Wilaayadaasi sidaas ay ahayd dadkiina kolkii laga dhigay dad isdhexlayo iskuba qoys qofba qoys lagu xidhay ayay noqdeen ummad isku dhaaban oo cid waliba ay ka quusatay. Qoladan dambe aan soo hijroonin xaqa ay ummadda ku leeyihin waxa weeye wa in istansaruukum fi diini fa calaykum nasr. Hadday iyagu gurmad idin weydiistaan kaga rida. Gaaladii bay dagaalameen halkoodaasaa lagu dhibay waa deenoo soo gurmada bay yidhaan waana la hayaa waa loo gurmanaya waa laga ridaya cadowga. Marka qoladan ilaahay uu soo reebay uuhi ilaa calaa qawmin baynakum wa baynahu mithaaq. Qolo idinka qolo gaala ah oo idinka iyo iyaga ballan idiin dhexayso kuwa mooyaane macnaheedu markaa wuxuu noqonayaa haddii ay dadkii muslimiinta ahaa ee idinka durugsanaa ayan soo hijroonin iyagu ay qaar ballan idiin dhexayso islaayaan maxaa la yeelayaa. Marka aayadda daahirkeeda waxaa laga fahmayaa iyaga looga nusrayn maayo. Laakiin culimmadu waxa ay leeyihiin ballanta iyadoo la dhowrayo ilaan ballan baa yaalla xabad joojin baa u yaalay masalan dadkan madiina jooga oo kale maxaa arrinkeedu noqonaya? Waa in haddii la doono dadka muslimiinta islaynayaan in loo nusreeyo waa in horta xabad joojintii laga baxaa oo loo sheegaayo la yidhaahdo dee kol haddii dadka muslimiinta layseen ballanteennii hore halkaasay ku joogsatay ballantaa kadib ayaa looga nusrayn karaya iyadoo ballantii taaluun baan lagu bilaabayn oo ballan la'aan iyo diin la'aan baa meeshii kasoo baxaysay. Laakiin horta ballantii iyo cahdigii waa in meesha laga qaadaa oo la ogeysiiyaa. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء حلي بين سومرين مرة دي خيامة تماضو ومسلم كي يقوب أي بكاء سيان تأو شاقا وارنا لغمها لا يلها لغمها لا يكون دي دات كي نبتين أنقنا تأو دي أرقروا بينا يدوينك لكن بلانتون لكن سالين ونماشا لغا سارين لغو بلا بما والله بما تعملون بصير وحد لك أركيس إسلامك بلانتا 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 أسل كيدا با qofka jiritaankiisa qiimaha badan waxaa ka turjumaya ballanta. Hadduu qofkaasi ballan leeyahay macnaha qowl leeyahay meel loogu soo hagaagayo waa qof dadkuna qiimeynayo loona arkayo inuu ku talagal leeyahay ku talagal inuu leeyahay. Haddii kale meel loogu soo hagaaga ma laha qofkaas
qofka waxyaaba lagu qiimeynaya kamid tahay hebel meel loogu soo hagaaga male jiritaan marawey waladiina kafaruu kuwii gaalooday bacduhum awliyaau bacd barhkoodba kuwa kale xigtayin ilaa tafcaluuhu haddii aydan samayn waxaa laydin faray takun fitnatun balaaya ka dhici fil ardi dhulka iyo wa fasaadun kabiir iyo halaag weyn marka aayaddani xagga horey la socotaado waxay sababaynaysaa haddii ay diin ahaan iyo islaamnimada daraaddeed yidhaahdaan war noo soo gurmada idinkuna u gurmada haddii ballan idiinta lay ballantaha la tixgeliyo marka ilaahay wuxuu raaciyey sababtana wuxuu leeyahay kuwii gaaloobay barhkoodba barhka kale awliyawi yacnida waxa weye sababta idinka laydin yidhi iimaan iyo islaamnimo ku walaalooba dee ka idinka soo horjeedaa qoladuu doonaya halaade kol hadduu kaafiriya haddii islaam lasoo qaado arrinkoodu waa mid waa macruuf beriga xataa shuuciyadii saysera soomaaliyadu marka islaam iyo arrinkiisa lasoo qaado niman ilmaadeerun baahaano bar iyo galbeedka la jooga wuunay midoobi jireen dhan unbay ka soo wada midoobi jireen iminkadaa laftigeeda waad arkaysaa oo marka islaam arrintu ay taagan tahay faraara kasta ha muujisteene midna albaabkun buu ka soo galayaa midna daaqadda midna toosun buu tegayaa midna qoortun buu ka soo wareegayaa wax iska macruufa weeye marka ilaahay wuxuu ku sababaynayaa sababtan la idin yidhi ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd muslimku isagaa xigtay su-aal sababta loo yidhi sababta loo yidhi waa in istansaruukum fi diini fa calaykum nasr hadday yidhaahdaan war noo hiliya u hiliya sababta la idin yidhi khasmiga iyo kaa ishaysaan ayaa bacduhum awliyaau bacd dee kuwa ishaysaan baa iyaguba xigta marka caqli maaha iyagoo iyagii gaashaanbuura oo isbahaysiya oo xulafa ah inaa idinkuna midmid socotaan eg caqliga iyo fidrada iyo diinta iyo wax waliba waa shay ay diidayaan haddii laba qof ishayaan inuu kaasina saaxiibadii soo urursado kana saaxiibadii uu ka tago waa nacasnimo weyn oo cid ka garaabaysa aanay jirin bal iminka dadka muslimiinta ah marka meel lagu duulayo gaaladu way isku biirayaan kuwa u waaweyn baan doonayn inay kelidood socdaan oo qofka waxa uu ku xisaabtamaya inuu gaalada helo weliba islaamkana qaarkood ka helo ayuu ku xisaabtamaya dabeedna loo bixiyo magaca bulshada caalamka magaca ayaa loo bixinaya iyo ururadii kale iyo magacii baa lagu duulaya kuwana waxaa leeyahay adugu ha ku biirin kaa hebel unbaanu isayna adiga maxaa kuu geeyey waayah anigu waan iska joogaya marka kolba midun baa keligii la helaya kolba midun baa keligii saasaa loo waday ilaahay wuxuu ku sababeeyey waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd wuxuu raaciyey marka macnaha sida kuwa idinka soo horjeedaa u dhaqmayaan idinkuna u dhaqma hadday isurursadeen ay isbahaysteen dee idinkuna isbahaysta asalkeedaba haddii marka gaalku muslimka uu ku soo duulo muslimkuna isbahaystan la lagumaba duuleenba marka horeba laguma duuleenba wuxuu ilaahay raaciyey ilaa tafcaluu in lam tafcaluu dalik waxaa laydin faray haddaydaan samaynin takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir dhulka waxaa ka dhici doona fitno fitnada waa maxay de fitnada weyne waxa weeyaan diin la-aanta ummaddii iyo diintoodii ay ka baaba'do fasaadkuna waxa weeye iyadoo dadkii iyo dalkii baaba'aan haddii dadkii diinna ay waayaan dunyana ay waayaan jiritaanba ma jiraba diintii ilaahay wuxuu hiliyaaba ma jiraba marka fitno diinta ah iyo fasaad dalka iyo dadka abaa meeshii ka baxaya waddan dhan oo jiray intaasoo waddan oo jiro muslimiinta abaa intoo lagu habsaday aan diinina u jirin dalna u jirin maalin walba sida xoolaha oo kale dee dhiiggooda uu u daadanaya wax isweydiinayaana aanu jirin wax ku farxaya mooyaane waa taa ilaahay uu ka warramayo dee dadka ilaahay wax uu u sheegay wayse indhalaayiinay dhegalaayiin waladiina aamanuu buu ilaahay wuxuu ku celinayaa labadii qole muhaajiriintii ansaartii buu ilaahay ammaanaya haddana mar kaleu ku celiyey muhiimadda arrintoodu leedahay daraaddeed waladiina aamanuu dadkii ilaahay rumeeyey wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah saddexdaa kuwii isku daray waladiina aawow wanasaruu iyo reer ansaareed oo soo dhoweeyey oo u hiiliyey ulaa'ika labadaa qolo oo isku duubani humulmu'minuuna xaqa waa mu'miniin dhab a buu ilaahay liiska koowaad mu'miniinta ilaahay kuwa ugu jiraa waa kuwaa lahum maqfiratun dembi dhaaf bay leeyihin wa risqun kariimun jannana way leeyihin jannana waan siin dembigana waan ka dhaaf
kuwaas waa kuwa darajada labaad waxa ah waa qoladii afraad iyaguna waladiina aamanuu kuwii ilaahay rumeeyey min bacd intaa kadib macnaha fatxu maka ama sulxu xudaybiya kadib kuwii ilaahay rumeeyey wahaajaruu iyaguna soo qaxay wajaahaduu macakum idinla dagaal galay fa ulaa'ika minkum waa idinka mid yana wa ulul arxaami dadka sokeeyaha ah ee xigtada ah ee nasab ahaan isu xiga bacduhum barhkood awlaa iyaga ayaa gacal iyo xigta u ahoo dhaxlaya bibacdin barhka kale fii kitaab illaah siduu ilaahay qur-aanka ku qoray loox maxfuudkana ku qoran ina allaaha ilaahay bikulli shayin caliim wax walba isagaa ogsoon subxaana marka aayaddan tikraar maxdiya maaha soo noqosho soo noqnoqod ay soo noqnoqotay maaha ama qoladaa hore oo arrintooda la yska soo celiyey un maahe markii hore ilaahay camal buu ku ammaanay iminkana wuxuu u soo celiyey muhaajiriintan iyo ansaartan ammaan ilaahay u ammaanayo waxa ilaahay uu siiyeyna uu halkan ku muujinayo marka muhaajiriintii iyo ansaartii waqtigii hore assaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waa kuwii waqtigii hore soo hijrooday iyo ansaartii soo dhoweeyey iyagaa mu'miniin dhabah humulmu'minuuna xaqan marka halkaa waxaad arkaysaa islaamku waxa uu ku aada u tixgeliyaa qadiyat almawaaqif qofka waxaa lagu miisaamayaa mowqifkiisa marka maalin dadkoo dhan islaamka uu ka sii jeeday maalin qaxoontigu adkaa maalin laga cabsanaya halka loo socdo oo uu qofku leeyay dalna kaagama horeeyo dadna kaagama horeeyo dunyana kaagama horeysa ee barorta halkan sii yar dugso uu lahaa maalintaa raggii hijrooday iyo kuwii soo dhoweeyey labadaa qolo waa mu'miniin saa daraaddeed ba halkan culammada had iyo jeer cilmiga xadiidka ka hadasha cilm alistilaax marka ay ka hadlayaan maraatibu saxaaba asxaabta iyo darajooyinka ay leeyihiin waa meelaha ay ka duulaan asxaabta yaa ugu fadli badan kuwii waqtigaas soo hijrooday kuwii bedel xaadiray kuwii sulxulxudeybiya xaadiray kuwii waqtigaa islaamay waa meelaha maraatibu saxaaba laga qiyaasay ka mid tahay ila ilaahay baa wuxuu uhi humu lmu'minuuna xaqan kuwan kaleba waa lagu daray oo waxaa la yidhi minkum idinkay idinka mid yihiin laakiin dee adiga arkayo inay ka darajo hooseeyaan baa ku muuqanaysa waxa sababta la hadhay ay tahay waladiina aamanuu eeg aamanuu wahaajaruu wajaahaduu saddexdiiba way yihiin intiiba way leyn laakiin maxaa la socda min bacdu eeg haddii aad yara habsaanto way kula degaysa min bacdu intaasun baa reebtay marka waxa loo shayga mowqifka waqtiga loo baahan yahay ayuu ku xisaabtankiisa leeyahay marka maalintaa min bacdudaasi waa heshiiskii sanadii lixaad kadib raggii soo hijrood ilaahay rumeeyey soo hijrooday jihaadka intii ka dambaysadin la galay iyaguna waa idin ka mid waxa marka aayaddan u dambaysay ay nasakhaysaa dhaxalkii laysku dhexli jiray iimaanka iyo islaamnimada marka waxaa laysku dhexlayaabay tilmaamaysaa bacduhum wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah dadka isxiga iyaga ayaa xagga dhaxal ahaan isku munaasiba oo isdhexlaya sida kitaabka ilaahay ku qoran marka waa aayadaha guud ahaan iyo ijmaalan si guud u tilmaamo dhaxalka aayadaha si faahfaahsan u tilmaamaya dee waxaynu ku soo marnay suuratu nisaa 12 iyo aayadda u dambaysa aayadahaasa dhaxalkao faahfaahsan tilmaamaya laakiin aayaddan iyo aayadda ku sugan suuratu laxzaab ee sidan oo kale sheegaysa iyagu waxay tilmaamayaan dhaxal waxaa laysku dhexlayaa inuu yahay xigtanimo bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah ulul arxaam dadka riximka u saaxiibka marka dhaxalka had iyo jeer la marayo ulul arxaam musdalax gaara buu leeyahay ama eray bixin gooniya oo saddex qaybood baa loo qaybiya had iyo jeer dadka dhaxalka leh marka baabka miiraadka la joogo alcasabaad wa dhawul arxaam wa asxaabu lfuruud qof farad muqadara leh iyo qof casaba la yidhaahdo baaqi suga ah iyo labadaa marka la waayo qolo meesha timaado ulul arxaam la yidhaahdo laakiin halkan waxaa aayaddu looga jeedaa saddexdiiba wax wada koobsanaya dariiqo kasta oo wax lagu dhaxlo dadka wax ku dhaxla iyagaa isdhexlaya ee tii ahayd in islaamnimo iyo iimaan laysku dhexlo mar haddii diintii kor noqotay mar haddii dadkii muslimiinta dhaqaale u kordhay mar haddii islaamkii ballaadhay taa waa la joojiyey
mar badan baa qur-aanku uu ammaanaa ansaarta iyo muhaajiriinta wakhtigaa hore wacdaraha muujiyey nebi maxamed garab qabtay calayhi salaatu wasalaam dowladii islaamka dhidibada waas daa suuratu lxashr akhrido ilahayna wuxuu ka warramaya fay-an iyo qaniimadan iyo barwaaqadan cidda la siinayo lagu xoolaynayo lilfuqaraa almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min allaahi wa ridwaanan wayansuruuna allaha wa rasuulah ulaa'ika hum usaadiquun kuwa intaasoo dalkoodii iyo dunyadoodii ilaahay daraaddii uga yimi iyagoo raali noqosho ilaahay doonaya kuwa hala siiyo waladiina tabawau daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun ansaarna halkaasaa ilahay uu ku amaan inaguna waxaan rajaynaynaa inaynaan ka qadin waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana gfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufun raxiim miyirqabkaa iyo iimaankaa iyo diintaa dadka ilaa qiyaamaha imanaya ee ku raacay asxaabtii nebi maxamed muhaajiriin iyo ansaarba raadkoodii haya u ducaynaya jecele raalliga ka ah kuwaas iyaguna liiskaasay xagga nambar tariga kaga qoran yihiin raqamka saddexaad waaya saasay suuraddaas uguna dhammaatay ummaddanoo ilaahay awood uu ku abaabulayo uguna dhammaatay isku duubnaan iyo wada jir inay ciddii ka soo horjeeda u waajahaan waxay isu yihiinna gartaan suuraddaasi kolka halkaa ku dhammaatay tan kalena iyaduna mawduuca iyo macnahaas ayuunbay ka hadlaysaa suuradda la yidhaahdo suuratu tawba waa suuraddii sagaalaad suuratu tawba xagga marka la eega tirada suuradaha qur-aanka kariimka ah waxaa la isku waafaqsan yahay inay madani tahay oo qur-aankii madiine ku soo degay ay tahay aayadaheedu waa 192 aayadood suuratu tawba suuradii ugu dambeeyey xagga soo degidda ayay ka mid tahay sidaa daraaddeed axkaamta ay ka warramaysaa waa axkaam gebagaba ah oo waxyaabo badan oo horeeyey nasakhday suuraddan marka had iyo jeer ay culimmadu isweydiiyeen sababta bisinka loogu qori waayay ilaa waa inaga aragno qur-aan kariimka ah suurad waliba bisin bay leedahay 114 suurada suuraddan mooyaane marka sababta looga tegay mar la weydiiyey asxaabtii qorayay waxyiga waxay ku jawaabeen in ay u arkayeen suuraddani inay ka warramayso dagaal iyo ogeysiis in cadowga lagu habsado oo la weeraro ayay ogeysiinaysa in ilaahay rasuulkiisu ay beri ka yihiin gaal ayay ogeysiinaysa marka xarbi waa ogeysiis dagaal bay ka warramaysa berigii horena dhaqanka carabtu waxa uu ahaan jiray in had iyo jeer marka arrintaasoo kale la qorayo ogeysiis dagaal bisinka laga daayo arrin jirtay bay ahayd cidda ogeysiiska samaynaysaana muhiimadda ogeysiiskaasi leeyahay xasaasiyadda daraaddeed in qofka ay ka go'daa uu isagu ogeysiiska bixiyo ama cid ehelkiisa ahay ay ogeysiiska bixiso sidaa daraaddeed baa bisinkiina aan lagu qorin iyadoo dhaqankaasi ilaan had iyo jeer dhaqankii wuxuu ku soo degay qur-aanku marka dadku ay sidii wax loo fahamsiin lahaa ayaa wax fara badan ka muuqanaya nusuusta qaarkood oo si dadka wakhtigaa jooga ay u fahmaan qadiyadan waxa looga jeedo oo mandiq iyo luqad ay fahmi karayaan mar haddaanay sharci waxba u dhimayn loogula hadlo oo ay u gartaan arrintani miisaanka ay leedahay hadday waraaqdooda bilaabisin ka dhigi jireen iyo ogeysiiska dagaal bilaabisin baa suuratu tawba looga dhigay marka waxay garanayaan arrintaas heerka ay taagantahay iyo miisaanka ay leedahay waxaa labaadoo jirtay qofkay ka go'daabaa ogeysiin jiray ama mid ehelkiisa sidaa daraaddeed ayaa markii suuraddan uu nebigu doonayo in la ogeysiiyo gaalada oo laga ogeysiiyo baytullaahi alxaraamka iyo kacbada agteeda laga ogeysiiyo wuxuu u xil saaray caliy ibnu abi daalib saynu arki doonno cali buu yidhi qaad suuratu tawba ogeysiiska halkaa ka bixi iyadoo abuubakar uu tegey
oo kolkii hore abuubakar la faray inuu ogeysiiskan bixiyo ayuu nebigu cali ka daba diray. Markaasuu ihi dhaqaajiyo waxaa lay faray mid ehelkayga ah inuu ogeysiiskan bixiye, adigu ogeysiiska soo bixi, arrinku miisaanku leeyahay si loo garto. Qoliyaha qaarkood waxay leeyihiin in labadan suuradood maadaama isku mawduuc ka hadlayaan inay iskuba mid yihiinba baaba loo arkayo, sidaa daraaddeed ayaa bisinka looga daayay. Waad arkaysaa tani wixii ay ka hadlaysay ee jihaad iyo awoodda dadka islaamku ay yeelanayaan iyo ummadaha sokeeya iyo shiiya sida loo kala saarayo ayay ka warramaysay. Tanna baabkiibay ka bilaabaysa, marka isku mawduuc bay ka warramayaan. Haddii la sheego asabcu tiwaal min alqur'aan, toddobada suuradood ee dhaadheer qur'aanka kariimka ah, haddii la tilmaamana dee waxa ay noqonaysaa maaragtay labadoodana la isku darayaa. Markaana asabcu tiwaal haddaad maqasho toddobada dhaadheer ee qur'aanka, dee waxa iman karaanuun marka dee labadan la isku daro ayay iman karaa. Marka macno ahaan laba suuradood oo isku mid ah ayay xisaabsan yihiin labadaa macnaa la sheegay. Daabicaa soomaalidu mararka qaarkood waxbaad moodaysaa inay ilan dadku waa dad muslimiin ahuun oo had iyo jeer waxyaabo badan baad moodaysaa inay asal uu iska yahay. Markay qof dhaarinayaan baa waxay dhahaan war baraabisinla usoo saar, baraabisinla usoo saar bay dhahdaan. Hadda waa kuwan iska caamil ah. Marka waxay macnaha halkaa ka yar xiganayaan qadiyada ah dee naarta iyo cadaabka iyo waxa ay ka warramayso. Qofkan dee haddii uu ka joogsan waayo xumaanta ha ku gubta bay leeyihin. Marka gaaladiina saasaa looga beri noqday, munaafiqiina ilaahay saas uga beri noqday, mar kale waxay u socotaa fadeexadayn munaafiqiinta la fadeexadaynay. Sababahaasaa la tilmaamaa in looga tegay bisinka. Marka waxaad arkaysaa ku darida bisinku waxa ay ka mid tahay waa waxyaabaha tawqiifiga, macnaha qur-aanku habka uu qormayo qofba wuxuu doono kama yeeli kare, waa arrin tawqiifiya oo asxaabtu nebiga ay kasoo gaareen, nebigana asxaabtuna inaga aynu soo gaarsiiyeen, sidaa musxafkii cuhmaan ibnu cafaan uu inoogu qoray ayuunbaa lagu daynayaa. Xataa rasmiga habku qur-aanku u qoran yahay waa hab tawqiifiya aan la bedbedeli karayn. Suuraddan la yidhaahdo suuratu at-tawba ama suuratu baraa, magacyo badan bay culimadu xusaan, laakiin kuwa dee muuqanaya ayuunbaa suuratu tawba iyo suuratu baraa iyo ay ka mid yihiin mawaadiicda ay suuraddu ka hadlayso. Haddii aynu maaragtay wax ka xusno, waxay soo ururinaysa alaxkaam annihaayiya bayna alummati alislaamiya wasaa'iri alumami fi alard, ummadaha kale ee aan islaamka ahayn iyo dadka muslimiinta ah sida wada dhaqmayaan. Marxalado badan bay taasi soo martee, taasi bay suuraddu gebagabaynaysa. Waxaa kaloo aad arki doontaa tasniif ayay ku samaysay, qaybo ayaa laga dhigay mujtamacii muslimka ahaa oo marxaladaha ay taagan yihiin aynu arki doonaa dadka qiyamkooda iyo maqaamaadka iyo darajaadka ay kala leeyihiin iyo siday dadku u egyihiin iyo qofba mustawuhu gaadhsiisan yahay ayaa ilaahay uu ku qiimeyn doonaa suuraddan dhexdeeda. Iyadoo taa aad ka arkayso mar haddii dadkii la qaybiyey oo mid waliba meeshuu taagan yahay laga warramay qur-aanka iyo waxyiga ilaahay inuu dadka ugu talagalay, dadku ugu talagalay, mar hadduu dadkii ku qiimeeyey, mar hadduu dadka kaga warramayo waxyigaa loogu talagalay dadka, laguma talagalin jaamidaadka iyo xayawaanka iyo buuraha. ilaahay waxyigan wuxuu kala xisaabtamayaa ciddaa uu kaga warramay mid waliba meeshuu iska taagay. Suuraddu saddex jeer bay soo degtay mar waxa uu ahaa dagaalkii Tabuk ka hor bay qaybi soo degtay, qaybina dagaalkii Tabuk oo sannadii sagaalaadaha dhexdeeday soo degtay, qaybina dagaalkaa way ka dambaysay. Saddexdaasiba muuqaalka waynu ka arki doonaa insha allah. Maqaatiicda suuraddu ay ka warramayso iyo waxyaabaha ka muuqanaya laga bilaabo bilowga ilaa aayadda 22, calaaqaadka muslimiinta iyo u dhexaynaya gaalada iyo sida loo wada dhaqmayay ka warantay, mid laga beri noqonaya mid lasii wada soconayaba oo heshiis la yeelan karo. Waxaa kaloo ay ku xigsiisay mujtamaca muslimka ah iyo ahlu kitaabka, maxaa iyagana xidhiidh dhex mari karaa ama sidee loola dhaqmaya? Ahlu kitaabku waa yahuudi iyo kristan ka ahayeen, iyagana xaalkooda halkuu u dhici doonaa. Aad baa ilaahay u abaabulay kicin iyo abaabul buu ku sameeyey. Waa qaybta saddexaad dadka muslimiinta ah, waxaana uu farayaa inay jihaadka u baxaan. Qaybta afraad waxa suuraddu ay weerar ku qaadaysaa fadeexadooda iyo ceebta ay leeyihiinna bannaanka ay soo dhigaysaa nimanka khatarta badanee muslimka dhex jiifa ee munaafiqiinta la yidhaahdo, oo xagga muuqaalkana muslimka ku tirsan
xagga macnawiyaadka iyo asalnimana gaalada kuwa u xun ku tirsan. Kuwaasibaa muuqaal cajiib ah oo aan suurad kaleba sidaasoo kale uga waramin ayay u soo bandhigi doontaa. markaasa aayaadka kolkaad akhriya aad aad iyo aad ula yaabays. Ilaahay baa wuxuu leeyay low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuk walaakin bacudat calayhim shuq. Safarku hadduu noqon lahaa safar yaro dhow, waxa la cuncunayae lasoo qaadanayaana uu noqon lahaa meeshana wax laga helayo, markaaba way ku raaci lahaayeen. Laakiin masaafada aad u baxaysaa fog, nimana adduunye dheh, waa nin hunguri. walow araadu lkhuruuja laacadduu lahu cudda. Hadday nimankani bixitaan u diyaargaroobi lahaan munaafiqiintu way diyaargaroobi lahayn, miyaydaan arkaynin mabay diyaargaroobine. waminhum man yaquulu dhallii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatuu. Markay dagaalka ka hadhayaan mid baa wuxuu ku leeyahay isagoo marmarsoonaya, hay belaynina dumarka iyo waxaasaan ku yara ba'anahay, meeshaana dumar cadcad baa jooga baa layidhi iga fasax, meesha iga fasax. wax yaroo daciif oo noocaasu marmarsiyiisa ka dhigaya. wayaxlifuuna billaahi innahum la minkum wamaa hum minkum walaakin qowmun yafraquun. waxay ku dhaarteen inay idinka idinka mid yihiin, laakiin idinka mid maaha, waase bulshada waa qayb cabsanayso oo fulayaala, ayaa ilaahay maaragtay tilmaamaya. waminhum man yalmizuka fi sadaqaat. qaar kugu ceebeynaya, bulshada ku ceebeynaya waxbixinta ayaa ka mid ah, haddii la siiyana way farxi, haddii loo diidana afkay buuri oo way cadhoon doonaa. waminhum aladiina yu'duuna annabiy wayaquuluuna huwa udun qul udunu khayrin lakum. waa dhegaysta miskiina bay leeyihin nebigu, yaa waxba badan wixii aad u sheegi kartaan u sheegoo iska dhaafa, saasay ku odhan jireen. markuu ilaahay soo ururiyey wuxuu tilmaamay inay masas isdhala yihiin, walmunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani lmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum. saasaa ilaahay ugu fadeexaday suuradda dhexdeeda. waxaa kaloo suuradda aynu ku arki doonaa reer miyiga iyo reer magaalka ilaahay uu kala qaadaya, markaasuu tilmaamayaa reer miyiga iyo marxaladaha ay taagan yihiin, iyo qaar iyaga qulloodu cudurka magaalada ku dhacay inuu ku dhacay, oo qaar munaafiqiini ay maaragtay ku jiraan oo aan lagu talagelin inay fidradii ku wada sugan yihiin oo ay wada saafi yihiin. dadku isku wada mid maahe, qaybo kaleoo camal wanaagsan iyo camal xun isku daray ayaa suuraddu ay ka warramaysaa, sii tilmaamaysa. cumuuman markaad halkaa eegto waxaad ka arkaysaa ummadani in waqtigaa nebigaba maadaama ay isku jirtay, ay isku jirayso waqti walba, oo qaarna nasiib wanaagsan ay yeelanayaan, qaarna nasiib darradaas ay ku dhacayso, qaarna meel dhexe ay taagayin. uma awrasna alkitaaba aladiina asdafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraat biidni illah. ilaahay baa wuxuu xusay ummaddii kitaabka la dhexalsiiyuu nebigu uga tegay inay saddexda u qaybsan yihiin. marka mar walba wax sidimuldhuqa wada malaa'iga inaan la helaynine loogu talagalayo dad ishuwan oo saddexdaa marxaladood ee qur-aanku uu tilmaamay, saabiq iyo muqtasid iyo daalim, intaba inay yeelan karayaan. laakiin waxaa la yidhaahdaa adiga jeer marka muqtasidka ama saabiqu uu madaxtinimada iyo qiyaadada iyo hogaaminta ummadda yeesho ayay dadku horu maraanay guulaystaan, marka had iyo jeer daalimku uu hogaaminta yeeshana way fasahaadaan oo bala isu baxaan. dabeecadda jihaadku uu leeyahay ayaa suuradda ilaahay uu kaga waramay inay tahay ilaahay iyo addoonka oo wax kala iibsanaya. jihaadku waxa weeye addoonkii ilaahay oo heshiis kale oo wax kala iibsaday, oo ilaahayna wax bixiyey, addoonkuna wax bixiyey. wuxuu addoonku bixiyeyna hadda waa wax ilaahay uu siiyey uun. ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum ljanna yuqaatiluuna fii sabiili illaahi fayaqtuluuna wayuqtaluun ila akhir laayat. marka halkaas ilaahay jannuu kaga iibsaday mu'miniintii naftoodii iyo maalkoodii. muuqaalka jihaadka iyo xaqiiqadiisu waa taas weeyaan. waxa lagu soo gabagabaynayaa suuradda ammaan ilaahay uu ammaanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddan horseedka ka ah ee u hogaaminaya had walba wixii noloshooda. mawaadiicdaasay ka warramaysaa suuraddani. bismi illaahi araxmaani araxiim. baraa'atun min allah. haadihi tani waxaan suuraddu ay ka hadlaysaa waxa weeye baraa'atun min allah, beri noqosho ilaahay xaggiisa ka timi iyo wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. rabbi iyo rasuul baa beri noqday, waxay ka durkeen ay ka fogaadeen ay ka beri noqdeen. ila aladiina kuwii caahadtum
aan la ballanteenoo midal mushrikiina gaalada ka mid a kuwaa beri baa laga yahay. fasiixuu socda dhaha fil ardi dhulka arbacata ashhur, afar bilood dhulka dushiisa iska socda, idi waxba idin yeeli mayse. waclamuu ogaada annakum idinku gaalada haddaad tihiin, gayru mucjizillaah, inaydaan ilaahay cadsi gelinaynin oo aydaan ka baxsan karayn hadduu idin maago inuu idin qabto. wa anna allaaha ilaahay mukhzil kaafiriin, gaalada ayuu dulaynaya. wa adaanun haada adaan, waa ogeysiis, min allaahi wa rasuulih, ilaahay rasuulku ogeysiiskani ka yimi, ilannaasi dadkaa la ogeysiinayaa, yowma alxaji alakbar, maalinka xajka weyn, maalinka xajka mucdiisa ee u weynoo ciid ah. waxaa la ogeysiinayaa ana allaaha ilaahay bariiun, waa ka fog yahay min almushrikiina, wa rasuuluhu rasuulkiisuna waa ka fog yahay, rabbi iyo rasuulba beri bay ka yihiin mushrikiintii meeshaa joogjoogay. fain tubtum, hataa ilaahay u toobad keentaan buu ilaha yidhi kuwii gaaladaha isagoo la hadlaya oo rabbi u soo noqotaan, fa huwa khayrun lakum, way idiin wanaagsantay. wa in tawallaytum, haddaa sii fogaataanna, faclamuu ogaada annakum khayru mucjizillaah, inaydaan ilaahay ka baxsan karaynin. wabashir, u bushaaree nebi maxamedow, alladiina kafaruu kuwii gaaloobay, bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bushaaree, u warrana u sheeg. saasii baa markaa ogeysiiskaasi ku dhacay. cali ibnu abi daalib iyo abi hurayre iyo raggaasuu diray abubakar sidiiq radiallaahu canhu, yowmu lxaji alakbar, maalintii ciidda. saasaa dabeedna ummadda loo soo dhex marayayo warkaa la wada gaadhsiiyey. waa sanadii sagaalaad. bicsada xajka ama ummaddii u baxday xajka waxaa hogaamiyey abubakar asidiiq radiallaahu canhum waardaah. intaa sanadkaa wixii ka horreeyey sagaalaad, ogow gaaladu way soo xajayeene, way soo xajayeen, oo wax dee xajku sheega, wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiya, fooridoodii iyo sacaba garaacoodii bay meesha la iman jireen, iyadoo hadda sanamyadii la xaalay iyo sanadii sideedaad, haddana waa la iska iman jiro dhaqan bay u ahayd. sanadaas ayaa dabeedna nebiga iyadoo loo sii gogol xaadhaya xajkiisa uu soo xaji doono sanadka tobnaad ayaa loo sii gogol xaadhay. ogeysiiskii halkaa laga bixiyey gaal dambe oo cagaha soo dhigaya xaramka, xuduudda xaramka inaanu jirin, gaal dambe soo cumraysanayo soo xajaya inaanu jirin, gaal dambe halkan imanayo kasoo daahiraya ma jiro. taasi halkaasi ugu dhammaatay. qaawanaantoodii iyo afxumadoodii iyo edabdaradoodii ayaa halkaa lagaga nadiifiyey xaramka. sanadkii sideedaadna sanamyaashoodii, sanadkii sagaalaadna iyaga baa la iskaba raaciyey ilaa yowmina haada, sidiibaa xarameynka ama saddexda xaramba uu xaraam uga yahay, xuduud bay leeyihiin, mamnuucay tahay inay halkaa dhaafaan. taasi waa mid weeye. midda kale, wixii cuhuudaha iyo wixii heshiisaha iyo wixii nabadgelyaaha ee dhex yaalay dadka muslimiinta iyagana waa la jaray, mudda loo qabtay. muddadaas sidaa ilaahay wuxuu waa afar bilood oo laga bilaabayo waqtiga ogeysiisku u dhacay. ogeysiiskaasi waqtigaa u dhacay, wixii ka dambeeya afar bilood un baa la ogol yahay in nabadgelyo ay ku tijaaraystaan, nabadgelyo ku yimaadaan eriyadan, wixii afartaa ka dambeeya maya. afartan cidda loo qabtay waa dadkii ballantoodu afar bilood ay ka yarayd, ama cahdigoodu iska mudlaqba u ahaa, ama nabadgelyo guud ay iska jirtay, kuwayaalaha weyn waaye. laba jeer baa ilaahay ku celiyay, taa horena waa baraa, tan kalena adaan. beri noqosho iyo ogeysiis ilaahay iyo rasuulka ayaa sidaa ogeysiiyey kufaarta. ummadda islaamkuna mar walba waxay daba taagan yihiin ilaahay iyo rasuulka. ilaahay rasuulku maxay yidhahdeen caynka iyo caynka, facala ra'si walcayn, aqbalnay oo ogolaanno, ku qanacno, fulinay wey. yowmu lxaji alakbar waadaanun min allaahi wa rasuulihi ilannaas, ilaahay iyo rasuulkiibaa ogeysiinaya dadka, yowma alxaji alakbar, maalinka xajka weyn, waxay ogeysiinayaan ana allaaha bariun min almushrikiina wa rasuuluh, ilaahay rasuulkiisu bayna beri ka yihiin mushrikiin. yowmu lxaji alakbar, culimadu laba qowl bay ka leeyihiin. qaarkood waxay leeyihiin maalinkan xajka weyn ee xajka u weyna la sheegay, ama xajka weyn oo kii nebiga ah ee xaj oo dhan ugu weynaa, ama xajka weyn, yowmu lxaji alakbar, maalinka xajka weyn waxa weeye maalinka carafa bay qaarkood yidhahdeen, leanna nebigu wuxuu leeyahay alxaju carafa,
xajka lafdhabarkiisu waa carafa. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay ku macnaynaya yowmu naxriga inuu yahay, oo yowmu naxriga waa maalinka ciidda, habeenkiisa iyo maalinkiisa weeye camalka xajkuba. Hadduu qofku habeenka ciidda iyo maalinka ciidda isidhaahda xajka gudo, uu gudan karayaa keligii, intuu habeenkaa yimaado subaxiina uu dhoofo, xajkiisi waa u dhan yahay. Waaye waxa ka qabyahay waxa weeye neefuu gowracay iyo dhiig ku waajibay oo fidyaah iyo sunnayaashii oo dhaafay, laakiin xajkiisi waa saxaya. Matalan habeenkii ciidda ayuu ka soo degay carafa, dee carafa waqtigeedu wuxuu ahaa maalinka sagaalood gelinkiisa dambe iyo habeenka ciidda ilaa inta waagu barayo, intaasuu ahaa. Marka habeenkii ciidda maadaama carafa yimi, wuquufkiisi wuu xasilay, subaxdiina wuu kalahay, buurtiina wuu tuuray, neefkiina waa gowracay, dhakadiina wuu xiray, xaramkiina wuu soo dawaafay, barqadii dabeetana wuu dhoofay. Waaye waxa lagu yeelanayaa dee uu ka tegay uun dawaafulwadaac iyo buurihii maalmaha la tuuray, labada cisho la tuuray ayaa mushriiq iyo seexashadii intaana ka tegidooda dhiig baa ka waajibay. Mukhaalafo dabcan wuu sameeyey, laakiin maalinkaasa xajka acmaashiisu ku urursanta, saa daraaddeed ba xajka acmaashiisu iyo howlaha uu qabanayo waa maalinka ay ugu culustay iyo habeenkii ugu culustay sida caadatan dee qofka arko. Kolkaa ogeysiiskaas waqtigaa ku munaasibkaabu dhacay, ummadiina saasaa lagu wada gaadhsiiyey. Dee had iyo jeerna cidda hogaaminta wanaagsan ee kelmaddeedu aanay ku noqosho lahayn dadku way ogyihiin. Hogaaminta runta sheegaysa iyo hogaaminta isyeelyeelaysa ee waxa ka soo fulaya la odhanayo waa wixiisii waa la kala yaqaanaa. Marka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam kol haddii ogeysiiskani uu ka soo fulay, kol haddii asxaabtiisii abuubakar uu hogaaminayaa shirweynaha caalamiga ay kaga dhawaaqeen, la isuguma noqonayo, wax dambe ku soo lugaayaa ma jira, nin waliba meeshiisii buu ka carraabay. Kii ka jad ka jad halkan iman jira xaj iyo cumro uu iman jira gaalka, haddii uguma soo noqon, laana ogiya waxa la kulmay. Waaye iyagiina ilaahay uu la hadlay, markaasaa wuxuu yidhi fain tubtum fahuwa khayrun lakum, haddaad toobad keentaan khayr bay idiintahay, fursadii waa haysataan. Waxa halkan idiin haya waa inaa ilaahay u toobad keentaan, halkan goobtan barakaysan iyo ehelkeedii baa ishelay, idinkii iyo shayaatiintiina waa laga buufiyo way ka baxeen, ehelkeedii waxaa ka mid noqonaysaan halkaa inaa ilaahay u toobad keentaan. Haddaad sii jeedsataanna faclamuu annakum ghayru mucjizillaah, eeg ereygaasaa lagu celcelinaya. Aayaddii horena waxaa ku jiray waclamuu annakum ghayru mucjizillaah, halkanna waxaa ku jira faclamuu annakum ghayru mucjizillaah, inaydaan ilaahay cajsi gelinayn ayaa halkan ku jirta. Macnaha go-aan kasta oo cid ka soo baxa dadka qaarkood baa aaminsan ama waabay tahay in dabcan go-aankaasi si uun loo fashilin karo, laakiin rabbi wuxuu tilmaamayaa ilaahay xaggiisa waxa ka yimi inaanu la mid ahayn waxa addoommaha xaggooda ka yimi. Si kale kolka loo eego qudrada ilaahay iyo awooddiisa iyo axkaamtiisa, iimaan laawuhu ma aaminsana, ma aaminsana. Sida qofka muslimka ahi waxa ilaahay uu xukumo uu u qaadanayo ee ugu joogsanayo ee qudrada ilaahay uu aaminsan yahay, kani uma aaminsana. Marka gaalkii oo meel aad ka dusto malihid, meel aad u baxsato malihid, markuu ilaahay gacan ku saaro. Anna allaha bari'un min almushrikiina wa rasuuluhu, dumadaasina waa lagama maarmaan. In macnaha dumaha la akhriyo culimadu isku waafaqsayn, in carabaa wuxuu maqlay oo dadkii maaragtay muslimiinta u yimi waqtigii dambe ka mid ahaa, wuxuu maqlay iyadoo suuraddan uu mid akhriyayo ummaddii islaamka ahayd ka mid oo markaasaa wuxuu akhriyay anna allaha bari'un min almushrikiina wa rasuulihi. Macnaheed markaa wuxuu noqonayaa ilaahay wuxuu beri ka yahay mushrikiinta iyo rasuulka, taasuu noqonaya haddii la kisreeyo la hoos dhabo laamka wa rasuulihi la akhriyo. Markaasuu yidhi dee kol hadduu ilaahayba ka beri noqday, dee anna ka beri noqday buu, macnaha carab buu ahaa, dee af carabiga ayuunbuu eegaya. Marka waxa ay muujinaysaa laxniga qaarkii inuu aada u foolxun yahay, lidaalika ay haboon tahay qofku hadduu qur-aanka baranayo inaanu iska baranina inuu sheekh u yeesho, talqiintana siiyo habka loo akhriyayo, tajwiidkiisana bara, aqlaada ka khafiga iyo ka jeliga iyo ka qabiixa qaladka sii kala bara. Waaye ila aladiina, kuwii mooyaane caahadtum aala ballanteen oo min almushrikiina gaalada ka mid a, uma lam yanqusuukum shay-an, waxba aan idinku nuqsaamininen waxba dhimin, walam yudaahiruu calaykum, aan idiin soo xoojinin, aan idiin soo raacin axadan cid,
فأتموا إليهم كواو لما يستر عهدهم بلنكودي إلى مدتهم إلى وقت يا الله دقتين إن الله يحب المتقين إلى هاي وحج عليها كوا إسقى كعب صنيع وحج عليها فإذا سلخ الأشهر الحرم مركع بحام بلها حرم ضلي فاقتلوا المشركين قال الله حيث وجدتموهم ماشى كهشان وخذوهم قبطة واحصروهم قار كقبطة واقعدوا لهم أفريسة كل مرصد شذو الباء فإن تابوا هدي لها يصنع ذن قالوا وأقاموا الصلاة صلاة يوغان وآتوا الزكاة سكدنا أي بحيان فخلوا سبيلهم وددوا ضوبا ناية ومصل الحره إن الله غفور رحيم إلهي بأدن بقرداف ونحريسنا يا سبحانه وحا هل كان ورب كسور رابي قيب كم إذا قالوا أو إيقا أفرتي بلو الله فينيو وكوا بلان ولا نكتاي لكن خلفية دودي هي تاريخ ذي هراء أي لو تحكيلينيا وقالوا أن انت بدن لغا بري النغضي وحي أبدايهين كوي بلان كستوي نبيغا لغالان كبحي أما تشبيني سيدا دا مشركين تي عربات با معروف قاهيد ومشركين تي عربات النبيغ عليه الصلاة والسلام مددا تبنية دا سنضوضة لبا لامي سند دي لحاد يغا بلان تي تشبي واتي قريشي سندي لحاد وحي نبيغ كل أبا لامي عليه الصلاة والسلام انت بان سنضوضة دي حبت شوشي لسمي يشيسكي لك لسحب إساسوها حقا نبيغي أصحابتا كمو تشبين يشيسكاس حقا ودوكا تشبي ويقولون قول حلفاء بي لهايين نبيقونا قول قال هذا أهو وحلفي سنة يباه شري ومصارح دادت كمومنين تافلين شري وصرت أسو قدبين شري وصهاني وها دادت كأن وردان وهان شري مسلمين كوي بي لهايين كوي بي كهيليين مركب بلان تيبه شبيين ساسا بلان تودي لغبح لكن هادي أي شران قال هذا قار كميدا وانتو عهدية مدلل لغتين iyagu lam yan qusukum shay'an wa habaan idin ku nuqsaaminin oo marka la eego khalfiyadoodii hore iyo taariikhdoodii hore wax ay dhibeenaan u jirin walam yudahiru alaykum ahad idna aan idin soo raacin oo soo xoojin kuwas kuwan kale say soo xoojiyeen kuwasi waa dad lagu tala gali karo heshiiskooda ila muddadoodii oo fiya malay badnayna kuwa waa laga soo reebay ila muddadoodii marka muddada horeynu soo sheegnay muddooyinkii hore ee marka ka yara 4 bilood ila 4 bilood baa la gaarsiiyay wixii aan waqti hore lahayn 4 bilood baa fasax la siiyay laakiin 4 bilood wixii ka badan qolihii heshiis la leeyahay iyaga oo hoofiya laakiin qaalada qayb badan buu Nabigu kaleey salaatu wasalaam siyaasada wanaagsan isagoo isticmaalaya maadaama aanu la wada dagaalami karayn qaar buu heshiis la qoran jiray qaarna aan weerar ku qaadi jiray marxa saasa loo qaybin jiray bilaha xurmad leh marka ogeysiiska la dhacayo طبعا بلي حرمه لها با لو جرا صدح دي بلوده اسكو خيرر سنه ذو القعده ذو الحجه هي محرم وغيسيس كور مدعيا ذو الحجه ايو دعاي يوم الحج الاكبر marka bilaha xurmada le kolka ay baxaan de kolkay ذو الحجه la dhamaato محرم la dhamaato bilahi xurmada laha waa caynka waqti kooban baaba horeeyba qoliya qaar kood waxa ay leeyihiin bilaha xurmada le halkani mika kolka la eego waxay noqonayaan 4 bilood ila mamnuucayn la la dagaalamayaga oo bila xurmadoodu muaqqat tahay dagaalku waa xaraam yahay dhexdooda weey laakiin qowlka raajixa waxa way ashhurul xurum hadii la tilmaamo nusuusta dhexdeeda waa saddexda bilood xiriirsan iyo rajab gooniyahay marka kol hadii muharram dhamaato ha lagu bilaabo nimankii rifaha loo qaado ilaahay ba marka abaabulay ummadii islaamka ahayd guubaabiyay amar siiyay la hadlay waajibkaas uu dhiibay mushrikiinta وبلادين تا إن إله التوحيد سينين سبحانه أنت صو أرمود سرعيه وقاتل المشركين حيث وجدتموه ماشي لجهله مرك حتى واحد المام السبيل العلماء أن عموم الأشخاص يستلزم عموم الأمكنة والأزمنة بيني عموم الأشخاص هذه أشخاص دي مشركين طول العام يا لي أنت صو حي كان سنة يسا الأزمنة والأمكنة وقت كسته اي ميل كسته ان لاغولا دغالمي كرا كلكا تاسه تلباميس ان مركا ساسا الهي سبحانه حيث وجدتم ماشي اكهشا وحا كلو نسكو راعيي هل قبطو غادنا هل قبطو هل لو فريسته مرسد كسته اي ميل كسته لاغهلو وارين عجيبه وي سبحانه
ilaahayba addoommaha iska leh, adduunyada isagaa leh, bani aadamka isaga abuuray, gaaladu abuuray, islaamku abuuray, haddana qolana amarkanuu siiyeyo, macnaha qolana dilkeedii buu sidan u abaabulay oo uu leeyahay macnaha inaa hawshaa qabataan oo sidaa iyaga u dishaan waa shay cibaada, waa shay waajiba, waa shay laydinku addoonsaday. Qofka muminkaa dilkiisiina wuxuu ka dhigay jariimadii u weynayd. Marka waa laba dil, midna kan dilkiisiina diintii u weynayd iyo cibaadadii u weynayd baa laga dhigay, waa kii gaalka ahaa ee dee mutaysta in la dilo. Qofka muminkaa dilkiisiina waxaa laga dhigay jariimadii u weynayd, kan dilkiisiina waxaa laga dhigay diintii iyo cibaadadii iyo jihaadkii u weynaa. Waa arrin aada u yaab badan oo aanad dee adigu faragelin karayn ilay dadka ilaahay baa samaystay kuma haysatid. War maxaa kanna sidan lagu galay odhanin ee looga dhimi waaye, waxaanoo amaraa laysugu ururiyee, dee wuxuuma wax lala saayidhaaba waxaad aragtu geystee waaye. Dee ummad islaam ahoo awood lahoo isku tashanaysa oo wax ah ayaa maaragtay amradan qaadanaysa kii kale dee midhiiqiba atala kala baxsaday. Waa cuduulahum kala marsad. Marsadku waa waxa weeyaan dhufayska iyo meeshii ay mari lahaayeen oo loo galo furaskooda laga faa'idaysto. Bal intay arrintoodu ku simantahay, fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata fakhalluu sabiilahum, arrinkoodu intaasuu ku siman yihin inay toobad keenaan, axkaamtii islaamkana fuliyaan. Waan toobad keeno, waan ashahaato, islaam baan noqdo, gaalnimadii baan ka toobad keenay keliya maya. Taa maya waa in diinta waxa muujiya dhaqanka, waxa muujiya camalkii cibaadada, iimaanka waxa muujiya arkaan islaamka. Marka ilaahay toobad ay gaalnimo ka toobad keenayno keliya kuma daynine, wuxuu raaciyay hadday salaada tukadaan oo ay sekada ogaan. Arkaanul islaamkiibay labadani ka turjumay, ilaa way ugu muhiimsan yihiin cibaadadan badaniga iyo cibaadadan maaliga ah, arkaanul islaamkiibay ka turjumaya. Marka hadday iimaan iyo arkaan islaamki isku daraan, nimanka ha la daayo, xor bay u yihiin. Xuriyatu tasaruf iyo xuriyatu camal intaba way iska leeyihin. Waxa halkaa laga arkayaa heerka ay gaarsiisan tahay salaad iyo sekadu. Salaad iyo sekadu waa diintii islaamka, jiritaankeeda ka turjumaya. Sidaa daraaddeed ba Abuubakar Sidiiq markii uu ummaddii carbeed ay ridoobeen islaamkii ka noqdeen waqtigu Nabi Maxamed geeriyooday, saddex magaalo qura Maka iyo Madiina iyo meel halkaasoo ku taala Hajara la yidhaah, intaa mooyaane intii kale iyo Taif intii kale way ka ridoobeen carab islaamka markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Go-aan buu Abuubakar qaatay. Cumar markii hore uu ka shakiyeyba oo uu uhi wallaahi ninka salaada iyo sekada kala saara labadaasoo ilaahay isku lifaaqo oo isku xidhiiriyo qur-aanka dhexdiisa, qofka labadaa kala saara anigu waa la dagaalamaya. Ragga waxaa doonaysaan yeela, go-aankii baa lagu raacay sidii baa ilaahay dadka islaamka igu soo celiyay. Waxaad halkaa ka arkaysa dee taariku salaad, taariku salaad miyaa wadada loo banaynaya? Fakhalluu sabiilahum baa la yidhi, wadadaa loo fadhiya, cirbaha la goynaya. Ilaa shardigu wuxuu ahaa toobad ay la socoto salaada tukashadeedu ay la socoto. Haddii toobadaasi bilaa salaad ay tahay, fakhalluu sabiilahum maah, ee jidkaa loo fadhiyaa waa la haystay weeye maxbuusa, oo inuu toobad keena mooye la khaarijinaya. Waa ayadaha loo daliishado taariku salaadka ayaan darada uu leeyahay. sidaasaa ilaahay ummaddiisa u abaaloy subxaana. Wuxuu tilmaamaya haddaba gaaladan layidhi qabqabto laayo oo awood u sheegto haybadiinu ha u muuqato. Marka haybadaasi ay muuqato uumigaa lagu shido, waxaa dhici doontaa kii ballan yeelanaya ballan lala yeelanaya inuu tixgeliyo. Waxaa dhici doontaa kii markii hore la hortaagnaa ee caqabada lagu ahaa inuu soo islaamo. Waxaa dhici doonta inaanay kusoo degdegin dadka muslimka ah. Waxaa dhici doonta amarka la siiyay inay qaataan wax badan. Hadaba qaar aan la dilaynin baa ilaahay halkan kusoo reebay subxaana, iyadoo aayadda ay ka muuqanayso ma suuradaba aynu ku arkayno in gaalku dee qayba yeelanayo oo aan la wada laynayn. Markaasaa ilaahay wuxuu uhi waa in axadun min almushrikiina, mid gaalada ka midi haddii istajaarak uu ku magan galo, fa ajirhu magan geli oo magan sii xataa yasmaca jeeruu maqlo kalaam allah ilaahay hadalkiisa si uu dhegaysto. Uma abliqhu intaa kadib gaarsii ma'mana, meeshuu ku aamin noqonayo iyo dalkiisa gaarsii. daalika sidaa waxaa lagu leeyahay biannahum iyagu qawmun laa yaclamuun, waa qolyo aan cilmi lahayn. jahligaa musiibee bal horta ka fuji jahliga, dawada ha helee. gaaladan la leylaynin waxaa ka mid ah kuwa rususha loo yaqaano
ama kuwa diinta doonaya inay diraasad ku sameeyaan oo aqoon ay yeeshaan ay ogaadaan, magan uu noqday dadka muslimiinta ah. Almuhim, mar hadduu gaalkaasi dadka muslimiinta ah soo magan galo oo wax shariye balaayo ahoo uu wada aan u jirin, ee isagoo tijaarad wada uu soo magan galo, isagoo dalxiisa uu soo magan galo, isaga oo waraaqsida dhambaalwalo ah ummadda islaamka soo magan galo, isagoo qaraabo booqanaya uu soo magan galo oo diin uu faafinaya iyo dad uu dulmiyaya toona aanay jirin, magantaa waa la siinaya. Islaamku maganta waa gayaa oo maaragtay waxbuu magan gelin karayaa, marka magantiisuna waa mid lagu talagalayo. Sidaasiba markaa nabiguna uu la dhaqmay calayhi salaatu wasalaam, amar baanu bixiyey cid dhambaal keentay ama doonaysa inay diinta ilaahay dhagaysato oo diraasada ay samayso in la daayo, waana la dayn jiray. Musaylimatul kadhaab, ninkii la odhan jiray ee nabinimada sheegtay, ayaa wuxuu soo diray laba nin, bal muxamed warkaa iyo warkaa gaadhsiiya buu dabeedna warkii bay sheegeen. Waxay dhahaan musaylima wuxuu ku yidhi, adiguna waxaad tahay rasuulka galbeedka carabta, aniguna rasuulka carabta berigeedaana, dhulkuna wuu inoo qaybsan yahay, daye inaan isku safaadin. Fariintaasaa uu na soo faray bay dhahaan. Kolkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu su-aalay, idinku miya aaminsan tihiin musaylimatul kadhaab inuu rasuul yahay labadiinani? Markaasay yidhaahdeen haa, subxaana allah. Kolkaa nabigu intuu aada uga cadhooday buu yidhi, haddii aan dhambaalwalayaasha aanay mamnuuc ahayn in la dilo ka dhambaalwadaha, waan idin layn lahaa. Rususha laakiin lama laayo. Rasuul waxaa la yidhaha ka waraaqda sida fariinsidaha, fariinsidaha mamnuuc waxa nagaa inaanu dilo, ma layna anagu ilaanu halkiisii ku celinno. Hadduu doonaya haba soo dagaal gale, haddaan qeydkaasi jirin waan idin khaarajin lahaa. Waxaa idinka soo yeedhay foolxumadiisa iyo xumaantiisa. Waxaa ilaahay uu ku sababeeyay xataa yasmaca kalaam allah, qaarkood oo dhagaystay kalaamka ilaahay baa ku islaamayba. Jubayr ibn Mudcim, ninkii la odhan jiray dagaalkii Badar waqtigii uu dhacay, wuxuu ahaa dadkii gaalada ahaa, islaam u ahayn. Wuxuu ka mid ahaa dadkii reer Maka ay soo direen ee Madiina loo soo diray, ee la yidhi lacagtaa qaado, la haystayaasheenna inoo soo furo. Wuxuu yidhi, kolkii aan halkaa tegay ayaan dhagaystay nebi Maxamed oo akhriyaya suuratu Tuur, suuradda la yidhaahdo salaad makhrib ku akhriyaya ayaan dhagaystay. Dabcan waa nin carab ahoo zaliiqo, afkiina aad buu yaqaanaa. Kolka aayaadka suuradda in badan ku soo noqnoqonaya erayga am uu soo noqnoqonayo, oo su-aalo iyo istinkaar iyo isticjaab iyo wax badan isugu jira, ayaan dhagaystay buu, oo ilaahay uu la garamayo oo doodu u furaya dadkii diinta kasoo horjeeday, kuwii baan dhagaystay. Am khuliquu min ghayri shayin am humu lkhaaliquun am khalaqu samaawaati walardi bal laa yuuqiin am khalaqu samaawaati walarda bal laa yuuqinuun ilaa aakhir laaya. Ayadda waxay leedahay am khuliquu min ghayri shayin, gaaladan ma waxaa la abuuray diinta diiday ilaah la-aan, walcadamu laa yuujid, waxba la-aanina waxba ma keenta weeye. Am hum lkhaaliquun, talo misag iyagaaba abuurayaala, oo iyaguna is-abuuray ummaddana abuuray, taasina ma jirta weeye. Am khalaqu samaawaati walard, talo mise cirkan weyn iyo dhulkan weyn iyagaa abuuray. Marka aayaadkaasi wakaada qalbii yatiir, qalbigaygu wuxuu u dhowaaday buu yidhi, siduu ilaahay ila hadlay inuu duulaba. Marka sabab waxay u noqotay inaan islaamo. Marka waxaa ka muuqanaya halkaa, dadka gaaladii xorriyad ma haystaan, way aftuuban yihiin, waa xurtaysan yihiin. Iclaamka iyo warbaahinta iyo waxa lagu akhriyaya iyo beenta loo sheegaya hogaamintooda u sheegaysaabay u xidhan yihiin. Marka iyaga laftooda waa in fursad loo siiyo, bal si xor ah, caqliyad xor ah, inay wax ku akhriyi karaan, in wax loogu sheegi karo, si ay u muuqato kacanaatamaya iyo kii jahligu hayay. Dalika biannahum qawmun laa yaclamuun, waa dadaan cilmi lahayn. Bar horta cilmi la-aanta iyo jahligu waa cudure, ha ka fuqee, u saamaxo, fursadda sii. Uma abliqu ma'manahuna, waxay tilmaamaysa allah subxaana wa tacala aclam. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا
بأعجب الألحان والآيات.